faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax loo adeegsa gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa oo saaka ka dhacay meel u dhow barkaantarool oo ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ku leeyihiin taalada saydka ee magaalada Muqdisho. Gaadhiga qaraxay ayaa ah gaadhi Serafa, ayaa xoog ku soo dhaafay goob gaadiidka lagu hubiyo oo u dhow iskoyska dabka, waxaana rasaas ku soo furay ciidamada ammaanka isagoo ku qaraxay inta uuse gaadhin barkaantarool oo ciidamadu ku leeyihiin taalada saydka. Ilaa hadda lama hubo dhimashada rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay iyo tirada dhaawaca. Waxaa sidoo kale ka dhashay burbur xoog leh, kaasi oo soo gaadhay gaadiid u badnaa mooto bajaaj iyo dhismayaal ka agdhowaa goobta uu ku qaraxay gaadhigaasi. Haddaba waxaanu la kulanay qaar ka mid a goobjoogayaashii goobtaasi uu qaraxu ka dhacay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mootaaleyda ka mid ahay meeshaan urigii hore saydkan aan joognay, meesha waa la isku celinayay. Gaari orday ayaana soo galay oo qaraxa sido oo la xabadeynayo. Xabadaha gaari lagu wado soo cararayo markaa aragnay annaga waa seega cararnay meesha intaan luuqaas oo darbiyada baan seega cararnay. Markii ilaahay maa diisanay oo waxaa weeye ilaah wuuna badbaadiyey alxamdulilah. Marka annaga saas waa maxaa khasaaraad aragtay marka oo indhahaada ku aragtay? Wallahi nin hal nin waa arkayay iyo mid oo lasii wado saa'id asigana wuu dhiig noqday furkiisa meeltii uu majiran magarag waya. Marka annaga xaafadahan baa iskaga aragnay luuqaas waa si kufnaatay oo gabaari ah oo dadkii saarnaa xagee aadeen dadkii saarnaa kow waxbadahan iyo waxaan markay dhacayno waa lakala cararay maaratay askariyaa xabadeeyey gaariga soo cararaayo. Marka saas inta badan gaariga dhinaca u kiimid dhanka dabka u kiimid gaariga hadduu soo iska socday maa lahaa meesha waa lagu dhamaan lahaa gaariga nuucuu ahaa gaari yaroo ku raaxada waya. Adigu imisa aragtay dhimashii dhaawac? Wallahi ilaa laba wax noocaas waa arkayay, laakiin waa iskaga cararo. Maxay ahayd labada aragtay? Ragga ayaa ragga waad marka koowaad ciidankaa soo buriyey marka xabaday ku rideen oo soo cararay markuu soo cararay haas gudrool markuu maray ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay haas gudrool urideen gaariga wuxuu dhexgalay bajaajada dhexdooda ka dambo annagana waa ka cararnay cambaare kadib jug xoog laa ka dhacday meesha khasaaraha hadda indhihii hortan waxaa ka mid a hal inoo meesha yaalo meelkiisa arkay inta kalena waxa hanti kubaysa baabaaday gaariga nuucuu ahay diga aamus hal mar kaasaba dhigee inta badan qaraxyada maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay ayaa waxaa laga soo saarayay digniino kala duwan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Muqdisho.